qaraarka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka markuu arkay warqadda xeerlaaliyaha dowladda ee lambarkeedu ahaa ga xariijin ga 39/2017 ee soo baxday 17kii bisha December 2017 kuna saabsanayd codsiga xasaanadka qaadista xildhibaan xasan macalin maxamuud iyo xildhibaan cabdisaabir nuur shuuriye markii uu dhageystay warbixinta koobnayd ee xeerlaayuhu ka horjeediyay kulanka guddiga joogtada golaha shacabka 21 December 2017 kulankaas oo xafiiska xeerlaaliyaha laga filayay inuu ka jawaab celiyo codsigii guddiga joogtada ee ahaa inuu xeerlaayuhu guddiga hor keeno ama la wadaago cadeymaha uu arrinkan ka hayo si uu guddiga ugu qanco sida ku qeexnayd qoraalkii ku taariikhaysnaa 19 December 2017 ee sumadiisu ahayd 402 xariijin 20 xariijin ba 10 xariijin 17 markuu arkay in xeerlaayuhu ka gaabsaday inuu guddiga la wadaago cadeymaha uu hayo xafidaadda galdacwadeedka awgeed markuu arkay in tan iyo inta la og yahay oo ay Soomaaliya baarlamaanka soo yeelatay aanay jirin wax xeer ah la dejiyay oo qeexaya habraaca loo marayo xasaanadka qaadista xildhibaanada oo ay tahay arrin ugub ah markii uu arkay inaan weli la dejin sharci gaar ah oo xeeriya nidaamka ilaalinta xasaanadda iyo habraaca xasaanadka qaadista ee uu nafarayo qodobka 7aad faqradda 4aad ee dastuurka federaalka markuu arkay in dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda lagu soo daray qorshe hawleedkii loo dejiyay bishii Oktoobar 2017 guddiga xeerhoosaadka xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada qorshe hawleedkaas oo goluhu ansixiyay 5 December 2017 laguna tala jiro in xeer dejinta xasaanadda loo hawlgalo kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka oo furmi doona Febraayo 2017 saadaradeed guddiga joogtada ah wuxuu go'aamiyay in ilaa iyo inta si dhameystiran loo dejinayo sharciga gaarka ah ee ku xusan qodobka 7aad faqradda 4aad ee dastuurka federaalka ah guddiga joogtada ah ee golaha shacabku wuxuu gudoomiyay in la joojiyo soo jeedimaha xasaanadka qaadida xildhibaanada maadaama uusan jirin sharci gaar ah ee tilmaamaya nidaamka ilaalinta xasaanadda habraaca loo marayo xasaanadka qaadista xildhibaanada iyo habraac loogu gudbin lahaa kulamada guud ee golaha sida ku qorshaysan qorshe hawleedka Oktoobar 2017 ee golaha shacabka guddiga xeerhoosaadka iyo arrimaha xasaanadda anshaxa iyo daryeelka xildhibaanada waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u bilaabo dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda ee ku xusan qodobka 7aad faqradda 4aad ee dastuurka sida oo kale guddiga joogtada ah ee golaha shacabku wuxuu farayaa in wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalku soo dhamaystirka iyo soo bandhigida golaha shacabka xubnaha guddiga adeega garsoorka 4 guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta ee golaha shacabka waxaa la farayaa inuu la hawlgalo wasaaradda si loo hirgeliyo sharci lambar 28 ku saabsan dhismaha golaha adeega garsoorka iyo sharci lambar 23 ku saabsan dhismaha maxkamadda dastuurka dhismaha hay'adahan la'aantood dalku ma yeelan karo garsoor madax bannaan oo waafaqsan nidaamka federaalka dalku qaatay si kalsooni lehna u gudan kara ka go'aan gaarista arrimaha saameynta ballaaran ku leh qaranka 5 xogayaha guud ee golaha shacabka waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo xafiisyada qaraarkani khuseeyo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya kaasi wuxuu ahaa qaraarkii guddiga joogtada ah ee ku saabsan xasaanadka qaadista xildhibaano ka tirsan golaha shacabka